بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا ليال ملك استوى جوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركل لي جبي عصب والله هذا جوردون هراي أيام كله أباهي، لكن فيديو هان ومركي جورسي أن كتب بيان في ليه جبيجن واتلقوا سابسان دلني يردا رنتي ده واحد كلنا كل ما تلنا ياركتي عن دير هي وجور كون جور كني والبوح بوكيري هيا بدنو أنت كون أكسن أو طلعان وقاعدين ويجيران أنا قاعدين أكستمر كيس كمان تاجيني بس يجود بان وحويان باب أركتيات بان أيان وحوجين تدور ميلاد دبكسي أيان سير بالدلير ده صاحب ده طلعه النقطة أنا قلفت جي ولي قصتي نجمع دمانين مركا جاي جوردون عنكو سؤال قبسنا يقول صاحب كي الله يرحمه قولت إنجنير وي إنجنير نماذج إنه بلاريو بان أقول باقني أو بالحاجة قويس نبدأ نجارسيو تلاقوا نوز كي هاي كله وحولي جوردون دجسي هذه أي حدان ضمركم دجسي هذه أي حدان دقن كشيطانك هذا دير كل دقن يهاف يسروال وحجير كذي ودم بموضة ملها إلا مريس دور كان بنايا شفكي ودقها هوستود دور كي مدحني بنايان شفكي دقها هوستود يملك السنة وموضة هذا ما قرصون بمجرته لحظة موش ديل يودور كفرنشير الدنيا ده waxyaabaha yaabka ugu badan hadda muslimiinka soo kordhay dad dhexda muuqata oo lama arki jirin meel kale la muujin jiray hadda dhexdii iyo dabadii iyo meelihii ugu fool xumaa ayaa waxa weeyaan banaanka yaalo oo quruxdii iyo faankii noqday marka dhexda muuji daba gabay kuma sheegi karee dhexda muuji dheeldheelig iyo dhoolka furan jeerba calooshoodii madaxoogii iyo meel kastaba banaan yahay haddii aad sidaas aragto dhadhan ma laha naagaha midaan diinta dhiganeyn haween haddii ay sidaas noqdaan oo dhajsi haddii ay xudhaan dhaqanka shaydaanka dhoolkana bannaaya shafkiga dhigaha hoostooda dhexda muuji dheeldheeligiyo dhoolka furan jeerba meelahaas ragga midka ka soo horbaxaba ay u qoslayaan ii waran walaal ma fiican tahay baryahanba telefoonka ayaa waxa weeyaan meel kasta qof kasta uu qaso jidhkeedina bannaan ku yaala qofka ugu sarreeya iyo qofka ugu hooseeya buwaabka ah ayaa jidhkeeda wadale cid ay ka mamnuuc tahay ma jirtaba xataa xayawaanku way arkayaan intaas haddii bini aadanka ka soko xayawaankan inay ka xishoodaan bahed cod kastaa ujeeda aydiiba ujeeda waxaa ujeeda dadkii waaweynaa madaxdii waa ujeeda caruurtii ubeeja cod kastaa arkaysa jirhkeedii inay qariso iyo waxa weeyaan sharafta iyo maamuusta ay ugu jirta in xijaabnad haddii ay sidaa noqoto dhadhan ma laha naagaha midaan diinta dhiganayn haddii ayna diin dhiganaynin te faa'iidaba ma lahanba lana diinta amri lahayd asturnaantee dhafdhaftiyo dhexboodkiiyo raggii dhinac istaagaagu dhalleeciya cambaarin ayay kugu dhaweysa gabdhow inaad ragga dhex boodaan oo mar kastaba rag baan garab istaaganay rag baan la tartamayna aad tirahdaan dhalleeciya cambaarin ayay kugu dhaweysa intaasoo waxa rag ka ajnabiga markaad mar kastaba dhex boodo dhalleeciya cambaarin ayay kugu dhaweysa waro boqol eray oo aan wanaagsanayn ayay lagugu soo tuuri xantaada ayaa iska fara badani ina adiga laga hadlo indhahaaga iyo sankaaga iyo afkaaga meel kastaba leen qof rag u dhex cararayatee ina sankaaga la tacliiqiyo oo indhahaaga la tacliiqiyo afkaaga la tacliiqiyo hadalkaaga dadku ay ka hadlaan oo gacmahaaga cidiyahaaga xitaa laga hadlo la yiraahdo way cidiya dheerta rag markaad xoog u dhex gasho musiibooyinkaaga oo dhan ayaad ka dhaxlaysa marka dhafdhafti iyo dhexboodki iyo ragiyo dhinac istaagaagu waa inta ugu yar weeyaan waxay kala xaraama ka soko dhaleeciya cambaarin ay kugu dhaweysa ceeb bad ka dhaxle ceeb bay u dhimataa midaan dhabu xadaynin ceeb ay u dhimataa midaan waxa weeyaan xad faasil iyada iyo ragga aan kala dhex sameeysanin ee rag oo dhan bas u dhexbooda khasaaro badan ayaa soo gaadha duugashada hadday tuurto waa laga dhadhaarta hadday mid aan wax u fahmaysaba ayna ahayn oo garashadu ay ka tagto waa laga dhadhaarta looma dhawaado midaas dubka dhalanka laga guuriyay dheenka lagu duugay jidhkan la cadaynayo kabadha rarka lagu tiiriyo dhinac u tuurtuura kabadha dheer dhagdhagta ayay moodayaan horumar si dheer kabadha dheer jidhkii la caseeyay timihiyo 100 nooca waaba shaydaan socdaba jimbad moodaysa
dhagdhagta ayay moodayaan horumar sii dheer qubqacda iyo dhagdhagta iyo qosolka yar iyo hawlahaas ayay moodayaanba horumar iyo reer magaalnimo inay tahay dhaxal ma laha naagaha mid aan dhowran sharafteeda haweenkan waxa weeyaan mid aan sharafteeda dhowran faa'iido male wallahi musiibooyinka hadda soo baxday awal tii raggalna yaabanin laakiin dumar ay muuqa surwaalkii intay sidii rag iyagna hoos u dhigaana way soo baxeen waa musiibo awal raggii ayaan lahayn waxa weeyaan waragow dawadu meel lagu faano maaha inaad dadka u muujisana joojiya hada dumarkiina hadday ku biireen marka ka war waa musiibo wallahi waa wax laga xishoodo ilaahay in laga cabsado waxa weeyaan hawlaha la joojiyo markii aan waraysi la yeeshay dhalinyarada qaar kamid ah weydiiyeen war maxaa dabada iyo hawlahan hoose waa maxay cawradan banaanka imanaysa waxay ii sheegeen waxay leeyihiin surwaalka kastuumada ka hooseysa qaaliya marka kastuumada qaaliga dadka la tusaya lacagta inay ka khasaarto ay diidayaan ayba la astro dhaxal ma laha naagaha midaan dhowro sharafteeda xijaab iyo haddaan lagu dhisayn edeb dhaqaaqoog gabadh haddii inay ka xijaabnay dhaayaha inaan loo furaa waa dhibi yacil inaan markaas lagu sii mashquulaaba waxa weeyaan ruuxa bulshadii oo dhan inay u dhaxay nafteedii iyo sharafteedii garan weyda bulshadii oo dhan u dhaxaysa jidhkeedii oo ruux kastaba arkayo oo nin kastaba qiyaasi karo halka jidhkeedu intaas weeyaan halkeedan kale uu weyn yahay halkan kale uu yar yahay bulshadii baa kaa faalloon karaysa subxaan allah yani kun rag oo hal mar ku arka ayaa odhan halkan bay weyn tahay halkanna way yar tahay gabadhan waa adiga jidhkaaga banaanka soo dhigay inuu nin keliya arka bay ahayd xijaab iyo haddaan lagu dhisan edeb dhaqaaqooga haweenka dhaayaha inaa loo fura waa dhib iyo ciil marka inaa marka lasii lagu mashquulaba waa dhib iyo ciil kuwa xataa waxa weeyaan waad qurux badan tahay leh khatar baa tahay ragga qaarkood markii la weydiiyo la war miyaad guursanaysa wuxuu leeyahay war walna sheekaysanaya waqtigaan isku dhaafinaya haddaan guursanaya ma ruux sidaanaan guursanaya buu ku leeyahay mid asturona guriga hooyadeed fadhidan raadsanaya wuu og yihiin ruux kastaba qofka qiimaha badan iyo qofkaan qiimaha badnayn ha rumaysanina markaas ammaantan iyo waxyaabahan yaree banaanka dhaayaha inaa loo furo waa dhib iyo ciile dhal ibliis ninkii doonaya waa ugu dhacata haddaad ibliis dhashiisii rabto laakiin way kuugu dhacanaysaa oo waxa weeyaan waad iska helaysiin waad wada farxaysiin adigii iyo waxa weeyaan noocaas oo kale waad wada farxaysaan waxa weeyaan jingeesale aad moodayso markaad aragto ha dhegaysan guuleed mid aan dhowr jis garanayn haddaba guuleedow mid aan dhowr jis garanayn qur-aanka iyo diintan xifdisanayn ha dhegaysanin macnaheedu maaha waxa ruuxii qur-aanka aan xifdisanayn yaan la guursanin waxaan uga soodaa yani ruux aan diin aan asal wanaagsan ku lahayn ruux lagu mashquula maaha ruux aan qur-aan garanaynin un weyn ujeedadeedu ruux aan qur-aan garanayna de in la guursado anagu kuma taliyaanba leano qur-aan ruux ma garanayo haddii la yidhahdo macnaheedu waxa weyaan faatixadiina xitaa ma yaqaano soo ma faatixada hadduuna aqoon muxuu ku tukadaa marka dood badan baa meesha ka taagan waxa weeyaan ha dhegaysan guuleed mid aan dhowr jis garanayn mid aan qur-aanka waxba ka aqoonin ha guursanin kitaabka ha ka akhrisato cilmi dhaafa odhan maayo iyo bilmunaasaba wuxuu gabaygan hadda ay xasuusiyay ha dhegaysan guuleed mid aan dhowr jis garanayn in dhalinyarada kamid a oo aan saaxiibnahay oo xaggan wada joogno isku wadan joogno ayaa ururo dhalinyareed oo la aasaasay ayaa markaas inaan internet ka aragnay inaan looga warrameeyay aada uma xasuusto markaas waxaan u sheegay waxaan ka dhihi ururkaas baa jira marka ururku waa gabdhi iyo wiilal bay ku wada jiraan markaas bay wuxuu yidhi qur-aan mayay bartaan waxaan ku yidhi may qur-aan ma bartaan hawlo kale iskugu yimaadeen faa'iido male buu yidhi hadda maxay iskugu imanayaan marka waxaan ku qoslay aada ula yaabay dadka isku yimid ururadaas waxyaabaha iskugu yimaadeen iyo ninkan fikirkiisu say u kala fog yihiin daruura maaha inaa meel kasta urur iskugu imanayo wax la qabanayo inaa qur-aan la barto qasab maaha oo ummaddu waxyaabo kalebay wada qabsan karayaan laakiin intay in leeg bay kala fog yihiin ruuxaas iyo dadkaas aad baa loo kala fog yahay qur-aan miyay bartaan buu yihi marka hadday dhamacda kuu shidi karayn dhaarta badinayso hadday ay tahay haweeney wax kastaba wallaahi un la soo taagan oo aan waxa weeyaan dheriga dab kuu saarayni gaajaaba kugu dili waxa aad ku dhaantee sharciga dhaqan carbeed moodo wixii diineed markaad u sheegto tiraadana sheeka carbeedka iga joojiyo un kule waa dhama aan nagu soo kordhee kow ka dhaadhiciya waa musiibooyinka nagu soo kordhay ee marka koowaad bal isku dayay inaad jaahiltinimada haddii jahli uu hayo inaad ka saartid hadday kolkaa kusii adkaysato dhalanteed hadday sii wadana waa amare
dhalanteed haddii si wadana dhowr ku furtaas dharku haybad weeye hadday dhinaca faydayso dhunkashii hadday xiiso fudud ugu dhanaanayso dhimirkeedu uu hoolmay oo dhoygu waa finish dharqatay xishoodka ayay dhiiga ka shubin qof haddii waxa weeyaan ay la fududahay dhar la-aanto iyo dhunkashada ragga iyo salaantooda iyo waxa weeyaan rag dhexboodku uu la sahlan yahay qofkaas qof caqligiisa uu ku filan yahay maahane dhimirkeedu uu hoolmay oo dhoygu waa finish dharqatay xishoodka ayay dhiiga ka shubin adigana ayaan halis ku gelin sheekh waxa weeyaan carruur ay ku dhaqday iska day aday halis ku gelinaysaa gabadhaas dhabeel baa wax maamuli kartee dhaawac ka ilaasho gabadh geesiyadoo fariid ah ayaa wax maamuli kartee haddii aad inaad hesho ay noqoto dhaawac ka ilaasho iska fogeyni dhaqaalayso dhoodhoobo oo dheeha quruxdeeda taasaa wax la daawado ah oo la dhaqaalaysta ee waxa weeyaan ilaasho dhambaalada markay fulinayso dhabar ku qaadaa haween markii ay wax kaa maqlayaan dhig leeyihiin markaas baa la sidan karaa ruuxan waxba kaa maqlayn lama sidan karo dhambaalada markay fulinayso dhabar ku qaadaya dhabqisada ku dhaandhaamin waa laga dhadhaartay midda walaarka iyo buuqa kugu faraysay masiibooyinka kuu soo jidaysa middaay mid la soo dhawaysta maaha marka wuxuu yidhi dhajisiyo hadday ay xidhaan dhaqanka shaydaanka dhajisiyo haddii ay xidhaan dhaqanka shaydaanka dhoorkana banneeyaan shafkiyo dhagaha hoostooda dhexda muuji dheeldheeligiyo dhoolka furan jeerba dhadhan malaha naagaha midaan diinta dhiiganayne dhafdhaftiyo dhexboodkiyo raggiyo dhinac istaagaagu dhaleeciyo cambaarayn ayay kugu dhawaysaaye ceebbay u dhimataa midaan dhab u xadaynayne dhugashada hadday tuurta waa laga dhadhaartaaye dubka dhalanka laga guuriye dhinka lagu duugay kabo dherarka lagu tiiriyo dhinacu tuurtuura dhagdhagta ayay moodayaan horumarsii dheere dhugashada hadday tuurta waa laga dhadhaartaaye kaba dherarka lagu teeriyo dhinacu tuurtuura dhagdhagta ayay moodayaan horumarsii dheere dhaxal maalaha naagaha midaan diinta dhiiganayne xijaab iyo haddaan lagu dhisayn edeb dhaqaaqeega dhaayaha inaa loo furaa waa dhibiyo ciile dhal iblays ninkii doonayaa wowgu dhacataaye hadhagaysan guuleed midaan dhowr jiskaraanaynin cilmi dhaafa odhan maayo oo guriga dhoobnaada cilmi dhaafa odhan maayo iyo guriga dhoobnaada bulshadii ka dhuuntay ma odhan dheemaniyo luula dhagtariyo inay noo noqdaan horumarsi dheerba dhagtariyo inay noo noqdaan meel kasii dhaacanba dhabba waayi aan rabo inaad diinta laga dheegto hadday dhamacda kuu shidi karay dhaarta badinayso waxa aad ku dhaantee sharciya dhaqan carbeed moodo waa dhamaa anagu soo kordhee kow ka dhaadhiciya dhalanteed hadday sii wadana dhowr ku furatay dharku haybad weeye hadday dhinaca faydayso dhunkashiyo hadday xiisa fudud ugu dhanaanayso dhimirkeedu hoolmayo dhoygu waa finiishe dharqataye xishoodkii ayay dhiiga kaa shubaanin dhabeel baa wax maamuli kartee dhaawac ka ilaasho dhaqaalayso dhoodhoobo dhaya quruxdeeda dhambalada markay fulinayso dhabar ku qaadaye dhabqisaada ku dhaandhaamin waa laga dhadhaartaaye بارك الله فيكم دمتم في رعاية الله وحفظه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ويغفو بعيدا جوار السماء.